السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قام فرق سودو ستين في عنتي عف مات كنا كور عضو حني وذا وانو يقضي بمهمة وارد كصاب سن إيه حنان هذا هدات وحن هاي بان هاجا وحن كوذا سوري حنان هذا هدا يوصل عدد ناس مركا جارتين أجادة وحنان هذا أمريكا كعروت اللي جي أما طاقس كأمبل فافكوتي وحالة لغة فيلان طاقس وحالة سويدي بان هاج وحالة لها نرويجي حنان ذو عربي سو فهمه وملاينا اف صومالي وحال ودها اي سو قر دي كير محمد انجلش اني تاي سو قام فرن كو سو دواغا وا نفتينا اي نفتي دبا دردارنا سيناي اي والدك عروتني اس فهمي كران قودوبدا اوغو مهم سن اسكو فهمي كران هادو برنامج كي كو سو غاراي قام فرن كو سو دوا ولا شي معان سبسكرايب تي لايك تي كوميتي غنا هايغا بقيل برنامج ايغو عسنيسا ما جير اون سي قاص او سو هادلو كو بدنو اي قرو وي جيران كنا عودا اناي كو انكي وا انا كهدلو وحاني غربا ماركا برنامج مهم هادو جيرو اون بريكو سو خيتي كارو اي سو قري ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل انت وانا وناكسن اي ورما سيتين في عنتين عافيمات كينا كورما الحمد لله انا اد في على مات وحن هاي هول اد يا بدن قول كي دركا غريغي وخي اورنا ما انت كلو فاي كلو بدلاي سو مركا وحان باركا وهوشو الى تقت ساك سان استاغ مربو اون سنه او كعاي او اون سنه او كعاي او اون سنه الحمد لله هذا السود ميد كي سناب شات كي السعود واركين ما شاء الله اي ورما حالتي نك ورما الحمد لله انا قاعد عروتي دي فاميلي انت ان كور قوي في عينين الى شرطها نغ هاي انت اللي مت الله ونحريستو انت نولنا الى ابو غديو دعاه هرتينا صفر استمر دي صلاه داي اسك سو غشتي ما شاء الله حروا عوا ان وحي روانا وشيغو واردينتا وحي كوانيو واردينتا عوض عروت برنامج اسمه كهلاي برنامج واردين تكون صعب سنة ربعنا كهلو أوير وحربنا واردين توحي روشيا وحربنا واردين توشيا واحد هاي وحن لا يها واردين تا أرتا واردة هاي مزولي ذا كسارا عرورة إلهي كسي الحمد لله إلهي هدو عرعة في مات قبت كسي يهدو عرعة حلوسين كسيبة وهدية حق إلهي كيمات هدو إلهي عرور كسينا أيضنا وهدية حق إلهي كيمات إلهي تتك قبل عرور بوسيا قبل عرور مسيا قبل ويلو روسيا قبل قبل روسيا قبل اسكو قدرا قبل كو وحن سنوسيا الحمد لله وحي الهي كسيو وا وحي ذاك لو حان الله قبل عرور تحنو سن هيستا الهي وين واحد كا عرورتين هيني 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 عافيه صابت حيت هي قفك الهي او جعل يها ايو اتحاما قفك الهي او جعل يها ايو هوش كو بديا قف هدا ارت كراي وا ديباتي سنه وقف الهي جعل يها قف هدا ارت عرور حنو سن سي وقف الهي جعل يها سو عرورتا صحنو سن هدا كو سمرتيت او إلهي سمر كسي او ادكو هيستيد او ادكو بربارسيد والله جنا دسكو غلي ساعلو مك حل سو بدن وان اركي صابت حتا عرفت حنو سن وتيسم كايتا وحبو ما اوغا marka labada aamusane laga gaara maqla labada aamusane wa arurtan waxba ogeyno yar yar oo kale iyo matqaan xiwaanka marka qofkii intee ilaahay cunu xanuun san hadiyad u siiyay الحمد لله يري تربيه متقانا عافي مات كيس كفكري هاي وقبيه إلهي وحك بريايا قبر كستو الصومالية وعرور حنوسن هيستو إنو إلهي هوي قروح بدن وجنة دو قدسو إنو إلهي دم بيجي ذا داف كوا كوسو مضايو وقبر عرور قبر قف قف الوط الما وفهم القبر إيه قبر عرور حنوسن هيستا وتاهلين سيدي سبلي أدم هالدائرة قف واردة أما قف نص لنا وإلهي ورجال ذي أن دينت إسلام كأقونين أيان أود إن يقف كده هانو هاي بلاد الما حنوسن هاي سات بلي أدني ما درتيد أذي هو مسلنا وأشهادة نايا أو هويا أكبر ولا عشاء إنه حنوسن هاي سات أوتيزم قبى حنوسن هاي أو حد لا هي بلاد عروت حنوسن هاي سات أموات كعين الساعة سو حن أركا dad keenna Soomaaliyeed intooda badanba inuu alla ka cabsiga ku yaraaday in wax afkooda ka soo baxayo aysan Ilaahay uga cabsaneyn qofku haduu waa noolaha iskaga hadlana qofka la hadlo la sheekaysta ayaa ka xun sababteeda qof iskaga hadlaa waa noolahay waa noolahay adiga ma ognaa bir noolaanaysid dadka waa noolahada uu nool oo qiyaaliga leh oo dadka dhiba lama sheekaysto waa laga tagaa wallahi waa laga cudu bilaysta sida sheydaanka oo kale aa looga cudu bilaysta marka maanta intaan programkeygii waxaan u duceynayaa oo Ilaahay uga baryaya inuu Ilaahay adduun ii aqrib liimaaniyo gabdhaha caruurta xanuunsan haysta annagoo caruurheennu aysan autism haysan aysan xanuunsanayn cafaayad loo xiriin ayaa dhibka arna ka mareyna
كفكر هويضة المها حنوصن اي عفايد وحرينهين اي همين كسخ بركيس كعاي المها سكر تقوى المها ايكر قوى المها حنوصن هو يوين كهيستا اي همين كيو انسو كعكعا الى هنكو داري كفكر المها سكر تقوى عرور سكر تقبت هو يوين كهيستا همين كيو انسا عدا صديق لوي فيه من مر سكر تاكا دعيسو مر سكر تاكو ديس الهي وحنك بريا انو الهي واردين تين انت دمتي اي انت نولبا انو الهي ونحرست كتشو تيا قبلها اد او ماك عدريسين هبلايدي عرور تحنوسن هيستي وحان ربا مركا انا اشيغ واردك واردو ودن كان قربها اماتي ودن كان مدانا اماتي ريقال بيتك صومالي اي ودن مدان اسكو سلورا مرقم اما صومالي يتوب اما هل كان توب انا اهاتيد هويو عرور تيدا فهمي كرتا waa number 1 waxyaala carruurta hagaajiya inaad noqotid hooyo degan oo maasha Allah maskaxeen u degan oo danteeda taqaana oo carruurteeda waqti siisa oo carruurteeda waqti la qaadata oo carruurteeda ay la saaxiibaan ay u arkaan zooni ay ka helaan badana carruurta noocaas ma ahan carruurta gaalada qaarka hooyada hooyada ay ka qaboodahay ay ka degan tahay carruurtu way u dhawaasho badan tahay arurtuna way uga soo dhawaasho badan tahay eragaas dhor maran ka hadlay sida arurtaadu kalsooni kuugu helaan sida arurtaadu ay kuula saaxiibaan ha noqonin hooyo istuufa oo qeylo badan oo arurta dambigooda kaliya ku dhaliisha laakiin wanaagooda aan ku abaalmarin hooyadaas ha noqonin please waxaan rabaa ho kale ina u sheego wardiinta arurta waxay u baahan yihiin waqti waxay u baahan yihiin maskax waxay u baahan yihiin lacag waxay u baahan yihiin fuujignaan waa inaad ogaataa carruurtaadu moobeelada ay haystaan waxyaalaha ay ka sameeyaan waa inaad ogaataa carruurtaadu waxyaalaha ay sameeyaan iyo waxyaalaha ay interest gareeyaan ay jecel yihiin waa inaad ogaataa carruurtaadu qofka ay la saaxiibayo iyo qofka ay raacayaan iyo qofkan oo la saaxiibka yahay muxuu cunugeyga ku soo kordhi karaa marka adigoo noqon hooyo negative oo cunugeyga say aan ilmo gaal u raaci karaa ilmeyga sex oo la qeyrin waxaad noqotaa hooyo dhexdhexaada at least hadduu socdaa cunugaadu ka maarmay inuu meeshaas tago adigu raac ama meel kore ka fiiri hooyada foojigan wax kasta og habeenka ilmahaadu markay jiiftaan moobeelada ka aruuri fiiri waxay moobeelada ku hayaan geemamka caruuruhu ay ciyaarayaan kontrool la soco ciyaalkaada waxay geemka ciyaarayaan iskuulka macalimiinta la saaxiib lambaradooda ka qaado isbuucii hal mar weydii macalinka qoraal u qor isbuuc markuu jimca gaaro qoraal u qor cunugeygu isbuucaan siduu ahaa muxuu sameeyey iskuulka hadduu cunugaadu keligiis aado weydii macalinka iskuulka muu ka soo daahay bugaagtiisa ma watay qalimaantiisa ma watay cunugaagu habeenkii markuu ku imaado kontrool bugaagtiisa kontrool qalimaantiisa kontrool wax kasta soo markaad noqoto hooyo wax badan og oo caruurta ka horeysa way ka dambeynayaan laakiin maalinta ku arka inay ku hogaami karaan sankaas ayay waxay ka gashanayaan fiiro si kugu hogaaminaya ultimana waa isku dhiciisaan inaad caruurtaada weyso ayaana imaaneysa ha noqonin hooyo sii jeed badan ha noqonina hooyo qeylo badan laakiin waxaa noqotaa hooyo dhalin hooyo reer magaalnimada aan uma aqaano in lays qaawiyo oo shan iyo toban meel layska duro laakiin reer magaalnimada waxaa aqaanaa in hooyadu hooyo asturan way ilaahay ka cabsanaysa laakiin attentionkeedu uu gurigeeda yaallo gurigaada kontroolkiisu maalintuu gacantaada ku jiro wax kasta way ku hagaagayaa xataa ninkaaga laakiin maalinta aad noqotid qof wax kale ku mashquulsan caruurtaada iyo ninkaaga iyo gurigaaga waxaa garan dad kala maamulanayo adduunya kale mawjad kale dhex taagantahay maba ka warqabta gurigaada wax ka dhacaya xanaanada contacti fiican la yeelo markaad xanaanada tagtaan waanada waardiinta ku socotaa markaad xanaanada tagteen waxyaalaha nagula dhaliilo oo xanaanada lagu arko waxaa kamida ilmaheygu maxay cuneen dadkan ajaanibka waxaa u muhiima cunto ilmaheygu maxay cuneen ilmahaagu waxa ay cuneen hadaad ilmahaaga saa gurigaada quraac ka soo siisatay marka aad geedana qadaa siisanaysa laakiin waxaa ka muhiimsan inta aad markaad xanaanada dhihilid cuntadii maanta ma cunee ilmahaygu waxaa kaaga muhiimsan inaad dhahdid maanta sidee ahaydeen maanta maxaad qabateen maanta cunugeyga maalintiisu sidee ahayd saddexdaas kelmad baro kuwa waxaa dhahdaa maanta sidee ahaydeen maanta maxaa qabateen maanta cunugeyga maalintiisu sidee ahayd
سدح داس إري مركان تد برتيد خويف وشيغان وحك ستوغات والوشيغا وحا كلو برتا إن عنوغاغا ويديديد مركان قريغا أسو سعوتين حانانادو خويا ماانتا سيكو إهد أستغا ويدي مكل وصو شيغو information وصو سيو عنوغاغ ماانتا وحو قبطي وحا أسميه الوصو شيغ كدب أدو عنوغاغا ويدي مركا حانانادو سي ماانتا وإهد هاد كنت رعضا هويا ماانتا حانانادو سيديكو إهد ياد لعيارتي مكادسي محارتي يا كارقي يا هوستاد فيري هويا يا دركاد بدلي ماانتا دركا دركا وداو دركاد يا ماانتا كاقول كاقا ودي وقوي يا كاد بدلي تيدا لواد عرورتي نبارا عمردو ذا إن الوسو حد كود بكرين اي مهيم تهي إن أنا حقي إذا الآدي وايا هاد النور ذو حالا قبلاب إن عرورتا لبارا بوغاك لو أقريو وعيارك جيركو إيو حيالا بضل وقبرايو مركا أو حيالا سوي دي صابتا كانت أنا وحالي ويري وإن عنو قال لبارو مكو إسكولك بلاوا أي كهر إن أنا لوغي فرق لورا للا تابة كرين عورة دي سيد دبديسة صابتا حيالا تهي كورسيق عرورتا وحيوا وي بضلتاي مركا أدقر رو حدا دا مزوليتكو سارنا وحي تا إن عنو قادة برتا لبات وحن عنو قادة قولي وكو برتا سيدو قلنا بدقالو إنو أساقو إسكا قلاتي حالها Soomaaliya rabaa ha inuu asagu iska qalati karo ka xaarka kaad inuu asagu hostiis wax u baas ka qalati karo bar intuu si iskuul ka bilaabin ka hor ani gabadheeda hada way baratay inkastay wali yartay afar jir tahay laakiin waan ku tareen gareeyaa waa bara hooyo ana biyahana ka dhaqo labadooda ilaa hadda laakiin waxaan baray inay iska tirtiraan iska qalajiyaan ayagu aysan qof u baahdo waxaan ku raahay hooyo dib male haddana si fiican iska qalajin kastumada ka gaaro markaad guriga imaatid ana ka dhaqaayo ana ka hagaajinaayo laakiin adigu waxa isku daydaa inaad adigu istabartid marka mar aad cunugaaga bartid inuu asagu cuntadiisa cuno inuu asagu kabiisa xirto inuu asagu jaakada jinyeerkiisa xirto inuu asagu koofidiisa gashto inuu gacmihiisa gashto inuu asagu isdabaro meel kasta cunugaagu joogo ama afrika joog ama aasiya joog ama wadamadan kale joog abaayo adiga uma soo joogtid laakiin inuu cunugaagu wax kasta barto waxyaalo badan oo halis ku imaanaya ay cunugaagu waxay u tahay caawimaad laakiin duu cunugaagu noqdo cunug baahiyo badan qabo in looga faa'iideysto baahidiisa aad dhici karto lagu moobeeyo lagu matqaan dhibaatay inuusan xiri karin markuu arko cunuga qeyrkiisa oo kabiisa jagsiisa jaakadiisii xirtay waa dhib wuu ku niyad jabaya waxyaala waxaa jiro hadda anagu waaridnahay cawada hadalkan aan weeradan ku daraayo hadda anagu waaridnahay waxyaala aan u aragno inay caruurteenna waarid jecel ugu sameyno laakiin caruurteenna aan ku dhibaateyno waxaa ka mid a cuntadaan balaayo ilmaha afka loo gelinaayo war cunugan adigu kuguma koobno war anigaan maanta ku hor fadhiyo hadlayo waxaa laga yaabaa in biri lagu dhaho marxumaddi way dhimatay iska cafi okay haddana marka anigu caruurteyda aana barin waagay cuntada ku cuni lahaayeen waagay bulshada kula dhaqmi lahaayeen waagay u seexa lahaayeen waagay u istajo lahaayeen waagay dharkooda u gasha lahaayeen biri markaan caruurteyda garabkooda faarujiyo baahiyadooda ayaa dhibaato u keenaysa oo looga faa'iideysanaya marka caruurta ha u arkin gabarey saliiddan iyo kareemkan aa u marinaysid jaakadaan aad u xiraysid kabahan aad u xiraysid cunugaanu adiga keliya kugumaeko waa lagu dhaawaca cunuga markuu beri iskuul aado oo bulshada wax la qaybsamaago ma noqo karo cunug bulshadiisa wax la qaybsada ka raalaada t vgay daawanaya labadiisa qosol kalabto kale lib t vga laga faa'iidaysto mafahamtay waa sabti marka waxaan rabaa inaan idin sheego caruurtan biri mujtamac ayay la kulmayaan marka baahidooda goday adiga marka iskuulka u raaca miya sa jaakad jiyeerkeeda xiray gacmaha u gelinay badanaa ilmaheen waxaa loo waxay u gadaan hooyooyinkeenu gacmaha saan loo gashana halka suura sababtan waxay taa ka dambeysa inuusa cunugaanu tixakarin kuwa faraha wada leh laakiin kuwa faraha laha uga fiican waayo wax kastuu kusoo qabsan karaa cunugaada guriga markuu kula joogo labaatan daqiiqo ama toban daqiiqo aduu sii jaakada bar gasho xir jaakada haye gacmaha gasho haye kabaha gasho haye sigsaanta gasho haye okay maaloota sheekh mustafa arkaye oo sheekh mustafa waa sheekha aan ugu jecelaa culimada soomaaliyeedu kamid yahay sababtu waxay tahay maadi iyo diinibo labada waa sheekh yaqaano ku darso norway ka guuray oo wuxuu yaqaanaa xaaladda norway taalla marka maaloota barogaraam uu diyaariyo ka hadlayay wallaahi waa maasha allah wuxuu yiri waalidiinta soomaalidu ilmaha wuxuu dharkayga u geliyo hooyadii waxay rabtaa inay cararto because balaawey degdegi marka ayda dharku geli meesha wuxuu dhaanta hooyada cadaanka u fariisato ay awoodo cunugeeda inay afartan daqiiqo sugto inuu kab iyo koofi iyo jaakad gashto waa dulqaad ayna dheer yihiin waana waxa keena inay caruurtooda isfahmaan cunugan laftirkiisa way u fiican tahay asaga motivationay u tahay farxaday u tahay dhiirigelinay u tahay suu dharkiisa gashto marka waxaa samaysaa talan ku siinaa ani aan samayn jiray waaga hore caruurteedu ku bara dharka inay gashtaan subixii kastuumadan ka bilaabaa siis ugudu kastuumadan dhigaa surwaalkan dhigaa sigisaantan dhigaa
فنانات ماي كستو مدان ديغا سيغسانتان كو حجيا سروال كان ديبو سيغسانتان وحان ربا إنو سن هدو تي إيسان لغا خوص قبو كسو قلنين حلقة قبو بها دي حلقة كلا سيغسان وما بحانو قليلا عن هيسانو لكن محان سمي يامركي قبوها تهي سيغسانتان كستو مدان ديغا سيغسانتان ديغا سروال قبو غان ديغا سروال كالان ديغا فنانات دان ديغا فنانات مركان ديغو كدب aya surwaalka james ka dhiga sorry ama surwaalka igsheesay fanaanta dana awash u galiso kadib aan u galiya waa u dharka waa u tixaa wallahi waxaan soo aanu ta irida dharka soo bilaab ila fadhiga geeyo ayra halkaas ka soo bilaaw mid kaana ugu dambeeyay ka ugu dambeeyay markaba han ka dhiga suus kaba guriga la dhaxmaray ka ugu dambeeyay waa kabaha waana midka albaabka marka la furaa la gasto marka markaan halkaas ka soo bilaab albaabka marka imaano kabihii albaab waxa yaalo jaakadiisi surwaalkiisa jaakadku xirnaa ama afdareysa u taqaaniskooda xirnaa yaalo kabtiya taal koofidiya taalo gabtiya taalo gacmiya kabay ka sii dambeey soo cunugi mid mid ayuu soo gashanaa uu ku tareenayna marka dambe dharka dhama salada ma soo qado u dhigaa dharkiina gashta hadda dhaha okay marka cunugaaga abaayo ha ula dhaqmin inuu adiga kaliya kugu hoos noolaanayo cunugaaga waxaad u barbaarisaa oo markasta qalbigaada ku heydaa geerida ilmahaaga u kori inaad biri dhima kartid hanti hadii xataa ilaahay ku siiyay ilmahaaga hantidaada ku qoro hadii mataqaan lacag bangi ku taalo ilmahaaga ku qoro adiga waxa u noolaataa qof tomorrow tagaayo haasidhiin dunidaan korkeedina baaq ku noqonayso caruurtaada diin ay biri kugu soo duceeyaan bar oo caruurta diin bar sidii adiga biri kugu soo duceeyaan waa markii caruurtaa salaad dukato ay dhahaan ilaahay oo hooyada u naxariiso intaas kugu filan marka caruurtaana diinta biri kugu xasuus lahaayeen bar kartidii iyo aqoontii iyo kalsoonidii ay mujtamaaca kula dhaqmi lahaayeen caruurtaada bar ha ka dhigin caruurtaadu inay adiga kaliga kula noolaanayaan noloshaada inta ka dhiman no ka dhig caruurtu inay dadka wax la qaybsadaan bar xataa caruurtaadu si u hadli lahaayeen cuntada markay cunayaan bar inay afka isku qabtaan miiska cuntada marka la fariisto waxaad bartaa inaysan ka kicin sababtu xataa iskuulka marka ardadu wada fadhiso waa inuu cunugu fadhiyo ilaa cuntadiisu ka dhammaysto bar cunugaaga inuu gacmaha dhaqdo bar inuu bismillaahi dhaho markuu cuntada dhammaysto inuu alxamdulilah dhaho inuu weelka soo qaado meeshiisa dhigo adigu noqo macalimad cunugaada u tarabiyey cunugu markuu yar yahay adduunka yimaado u tarabiyey wadadii ama jaranjaradii uu ku kori lahaa noloshiisa inta dambe laakiin hooyo fiican ahayn caruurteeda cuntaan ku guraa hooyo fiican ahayn cunugeyga jaakada u xiro hooyo fiican ahayn anaa cunugeyga wajiga kareemka u mari waxaa ka sii fiican sababtu xitaa fiicnaan maahaana waxa aaminsana laakiin waa dulqaad yaro maba lihinba dulqaadkaas aan ku sugno cunug saddex jiro maatan dhar iska daba weli lafiyo halkaas u fadhino fiirino sababtu xitaa anaga waa degdegsanna habeenkii aan dhafreyna subaxda waqtigaa lagu yar marka dulqaad aan u yeelano caruurta dulqaadku waa wax aad u fiican maalinta aad dulqaad yeelatid waxaad baranaysaa cashirada noloshoo dhan waxaad baranaysaa inuu cunug saddex jiro hadlaayo aad fahantid oo haddana hadal fiican aanu ku hadlayn ee baahdiisa u fulisid noqo hooyo dulqaadle oo caruurteeda dhegaysata noqo macalimad iyo bara wanaagsan noqo marwo degan oo gurigeeda taladiisaheeda noqo gurigaada qof kale la tashado waa inay caruurtaadu hooyo waxbaan kaa rabaa ku dhahan waa inuu odadaadu ku dhaho waxaasaan kaa rabaa laf dhabaraa tahay ilaahay ku karaameeye garaadaa kuu tixan haiska garaadahaaga ha iska rifin meel aan loogu talagelin ha ku isticmaalin wallaahi sharaftaada iyo cisigaada ilaasho caruurtana ha laga taxadiro hooyooyinka soomaaliya jooga ama hooyooyinka afrika joogana waxaan kala hadlayaa hadday i dhegaysanayaan caruurta dilka karkarahaadka iyo qaylada ka daaya kadaaya abaayo caruurtiina dilkii qaylada caruurta iskuulada iyo macalimiinta iyo ardada caynaysa oo wixii ilaahay siiyo astaana ku caynaysa isku day inaad bedeshid ogaatid caruurtaada la sheekaystid la hadashid mataqaanaa qalbigaad u furtid war caruurtiina qalbigeena u fura hooyo dulqaad la noqo weligaa haboodin marka aad xanaaqdid ood caruurtaada ku xanaaqdid ama xaajigaada ku xanaaqdid shaydaanka iska naar isdeji ha noqonin qof xanaaqiisa qayliya wax jabiya go-aan gaara booda weligaa haddii lagaa gardaraya iyo haddaad gardaran tahaba noqo qofka degan oo aamusan waad guuranaysaa adoo gardaran ayaa waxaa lagaa yaabaa aamusnaanshahaada inuu gar ku siiyo sababta xitaa qofkan qaylina u fariiso fahan marka la sheekeynayo la hadlaayo qofka aamusan noqo waayo qofka aamusan waa qofka wax kasta fahma noqo qof aamusan wax badan ayaad fahmi doontaa noqo qof dulqaad badan nolosha ayaa kuu heeli doonta noqo qof danteeda taqaano oo nafteeda ka adag asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmeyno gacmo furan qalbi furan
insa ay tagaa tahda halkan soo gaartana subscribe-ta like-ta comment-ta dag dag dagsi waxaan soo la maalinta 100kii u dabaal dagaa ya 100kii maalinta u dabaal dagaa aan soo ilaaha insha Allah ta'ala doonayna 100kii kii maalinta u dabaal dagaa youtuber-rada waan ka duwanaa doona markii si hor dhacay waxa aan sameey doona insha Allah ta in meel xaflad aan sameeyna muusiga aan daara webbooda lak waxyaala kale ugu farxi doontiin aan sameey doona insha Allah ta'ala haddii Ilaahay raaxdo adinka ayaa meel geey kara adinka ayaana wax ugu ahay waana mahadsantiin komitiyashiina quruxda badan aad ayaa iga mahadcelinaya habeen wanaagsan.